xilli wadooyinka Muqdisho ay buux dhaafiyeen biyaha roobkii saacadii la soo dhaafay ka daayay magaalada ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka ay fariisteen. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalay xaaladda wadooyinkaasi oo ahaa kuwo ka xaniban gaadiidka, waxaana xilliga uu booqanayay ka socotay howlo biyo dhuris ah oo ay ka wadeen gaadiidka dowladda hoose ee Xamar. Wadooyinka uu kormeeray gudoomiyaha ayaa waxaa ka mid ah waddada Bintu Una Oktoobar, waddada ka timaada danwadaagaha ee dhex marta Buulo Xugay ee degmada Wadajir, waddada hormarta Iskool Bluusia, iyo sidoo kale Warta Kilomitir 4. Gudoomiyaha ayaa amray gudoomiyaasha degmooyinka wadooyinkaasi ay maraan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan wadooyinkaasi, isla markaana ay ka shaqeeyaan nadaafadooda si shacabka iyo gaadiidka ay ugu fududaato isticmaalka wadooyinkaasi. Wadooyinka Muqdisho ayaa ah kuwo u nugul in ay isku beddelaan goobo biyo fadhiisid ah inta lagu jiro xilli roobaadyada, waxaana dhibaatada ugu badan ku qaba dadka iyo gaadiidka marinka u ah wadooyinkaasi. Waa kuwo u baahan xal istaraatiijiyadeed oo wax looga qabanayo wadooyinkaasi, isla markaana loogu sameynayo biyo mareenno. Marka aad eegto xalka ku meelgaarka ah ee wadooyinkaasi, waa waro ama biyo qabadyo ka qodan meelaha qaar sida Warta Sigale, Warta ku taala Ceelqalow, iyo Warta Kilomitir 4. Mana ku filna in ay qabtaan biyo badan oo way buux dhaafiyaan, taasina waxa ay keentaa in biyuhu ay ku hakadaan wadooyinkaasi. In la helo bulaacado waaweyn oo biyaha roobka qaada kuna shuba meelo ka baxsan magaalada waa xalka ugu muhiimsan ee wadooyinka Muqdisho ay kaga badbaadi karaan in ay noqdaan kuwa biyuhu ay markasta fariistaan. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.